kalluumaysatada ka kalluumaysta qaybo ka mid ah xeebaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin xooggan ay kala kulmaan biro ku soo caariyay qaybo ka mid ah xeebahaasi. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Jowhar inoogu soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani. dadka ku nool deegaanka Ceelmacan oo hoostaga degmada Warjiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo badankood ah dad noloshooda ay ku tiirsan tahay kalluumaysiga ayaa xilligan waxaa soo food saartay dhibaatooyin dhanka kalluumaysigooda ah kadib markii xeebta deegaanka Ceelmacan ay soo buux dhaafiyeen birooyin ay sheegeen in waxyeelo ay u geystaan doomaha ay ku kulluumaystaan xilliyada badda ay ka soo saarayaan. Birahaas waxay ku hayaan dhibaatooyin waaweyn ay ku hayaan mar alal markii buux dhaqato ee badda la rabo in doomanka bannaanka la soo saaro ay soo sheeraan doomanka birahooda oo hore u dugmeen oo taagtaagan meeshaas waxaa ka dhalahayo doomankii oo la dilaaciyo. Ninkii iska lahayna oona awood u haynin inuu kooleeyo dowladda Shabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ku codsanaynaa in birahaas ay wax ka qabtaan oo noo soo diraan qalabka bixi lahay. Tirada doomanka badda u dilaabta aad u tiro badan yihiin, waa saddex nooc waaye: nooc volvoyin la yiraaho oo waaweyn, iyo nooc ku xigo oo yaryarka laashashka yaryarka ah, iyo kuwa muruqooda ku maalo oo huurida ah. Kalluumada ay soo qabtaan dadka ka jilaabta badda caadi u noocyo badan yihiin. Waxa ugu qaalisan malaayiga la yiraaha yuumbiga, waxaa ku xigo dambiiriga, waxaa ku xigo tartabada, buuraadda, cajatuurka, nixaaska iyo wixii lamid ah. Marka cid aan kaalmo ka helnaa hadda alxamdulilahi rabbil caalamiin weli aysan jirin, maadaama ay jiraan ballanqaadyo badan oo nala ballanqaaday wax adeertan ka soo hortagalayna aanan haynin. Marka alxamdulilah waxaan rabnaa dad degan deegaanka Ceelmacan ay ka kalluumaystaan nahay. Marka doomankii alxamdulilah shukr rabbil caalamiin ma ay sheeg way naga duqabeen wax aan haynaa ma jiraan. Marka cid alaale ciddii wax u qaban karta deegaanka Ceelmacan, marka inay wax u qabtaan waa aad iyo aad aan u rabnaa, waana soo dhaweynayna hadii ilaahay iraado. Waxaa ka shaqeyso lix waaxadood oo deegaanka degan Ceelmacan ah. Lixdaas waaxadood dhalinyaradooda ayaa ka shaqeysata baddan, marka wax ay islaamaanna kulligood ma ay jiraan, marka wax taakuleena ay haystaanna ma jiraan. Marka ilaahay xaggiiseen wax walba ka jiraan. Marka cid alaal ciddii wax u qaban kartana inay u qabata ayaa laga rabaa hadii Allah awooda la yiraahdo. Deegaanka Ceelmacan ayaa ka mid ah deegaanada eebe kheyraadka uu ku muneystay ee ku yaal gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna dadka ku nool deegaankaasi dowlad goboleedkii Shabeelle ay ka codsadeen in ay dardargeliyaan horumarinta adeegyada kala duwan ee deegaankaasi. Cabdiraxmaan Xuseen, Cumar Wadani, TV-ga Kalsaan, Jowhar.